عند كسر جد وعي وأني ما كي فرما سوف أرجي على وجه كسر تجي إما هذا شيء وجر وجو بور عند ما كسر مين أي دقمة دركين لي جارها كي أوجودي محكمة دهور كي ندك دبني أشها نما كاس بور عاد كه مركي عيد كلامها أمني سكود دين إني قبطان رجل لدعى الله ماي لما دير كردعى السفينة محكمة دشرت له حكاة صنايا إن قرينا ذا ما أنت محكمة دهور فديو ee dhahayaan dagaal safeena dhacay ama isku dhac ciidana dhacay ee obalajay iska bixiyaan ma dhicin isku dhac ciidan laamihi amniga ayaa dagaal loo qaaday laamihi amniga ayaa checkpointiga loogu tagay laamihi amniga ayaa askar laga dilay sheew ugu horeeyo ciidanka meeshaan maanta hor wada fadhiyo oo wada fakadka ah fadhiyadoodi ka soo wada fakaday baxsad kala ah qorihii dawladda qaranka iska la qorihan maraha ayaga shakhsiin u maraha lama dhihi karo isku dhac ciidan lama dhihi karo wixii ayaga ka dhinto hatta la isku ma haysto sababtoo ah laamihi amniga ay dagaalka la hortageen ciidankan qaranka ay u shaqeeyaan amniga inay sugaan ayaga diyaar u aha hadii nin burcada oo moobeel dhacaayo uu dagaal sameeyo haduu ku dhinto meeshaas dhigiisa la isku ma haysto soo waxaan maxkamada horteed ka cadeenay in nimankan ay yihiin burcad in ay fadhiyadooda ka soo tageen fakad yihiin hubki dawladan ay la soo baxsadeen waxaan maxkamada horteed ka cadeenay in agab kan maxkamaddu hor yaalo oo ah ee lacagahan been abuurka ah iyo dawadi wax lagu dhaqaayba laga soo dhaxbixiyay guri sheego uu degan yahay isla markaana eedaysan deeqo uu ahaa ninka alaatan shakhsiin u lahaa waxaan maxkamaddu hor keenay projectigeena ku tusnay in taleefan uu iska leeyahay deeqo laga dhax arkay fariimo uga hadlay balag dollarkan soo way ku cadahay eedaysanahan mid walba eedaysanayaashan kamid ah eedii aan ku soo eedeenay way ku cadahay waxaan maxkamadda ka hor cadeenay in eedaysanaha ka tirsan nisa oo ah cabdirasaaq aadan cali uu bastoolad kala goostay ciidanka nisa sidoo kalena ay dhiigii nisana uu hor u qaatay ilaa hadda inay ku maqan tahay isagana qiraal waaye maxkamaddan waa ka hor cadeenay sawiradii aan keenay bastooladii uu la fakadiyay ee dhiigii waxaan maxkamadda ka hor cadeenay ee sanaha lagu magacaabo Saleeban Bardis in uu yahay nin horey maxkamadda darajada ku aaday ciidamada qalabka sida ay xukun ugu riday sidoo kale maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay xukun ugu riday oo ahaa gabar yar oo 9 jir ah oo ardayad ka ah dugsiga hooyga xamar nin dilay sidoo kale dhaawac geystay markii xukunka maxkamaddu uu soo dhameystay oo laga heshiiyay dambiyadii uu galay wuxuu iska haadiri guriga sheegu waa meeshii markii horeba uu faldambiyada geysanay mar labaad iska haadiri maanta maxkamaddu hor taagan yahay isagoo faldambiyada dil ah geystay dal ku eedaysan waxa maxkamadda hor keenay isla markaana ka hor cadeenay in eedaysane Xasan Maxamed Cismaan oo ah askari ka tirsanaa ciidanka Police Militaire uu amar diido ku soo sameeyay markii la qabtay labada eedaysan ee burcadka ah uu amar diido ku soo sameeyay taliyaashiisa asagoo ka xanaaqsan labadii burcadka ay la qabtay kadibna isaga iyo qorigiisaba ay soo galeen ciidankan sheegu uu maamulo kadibna dagaalka uu ka qayb qaatay dilalkii ka dhaca meeshaasi iyo dhaawacyadii ka dhacayna isagana uu qayb ka ahaa waxaan maxkamadda ka hor cadeenay in labada nin ee burcadka ah markaatiyaashoodii aan maxkamadda hor keenay iyagana ay qiraal ku qirteen marka koowaad 13 bish ayagaa la soo qabtay waxay qirteen in ay ka tirsan yihiin ciidanka sheegoo uu xukumo guriga sheegoo inay joogeen marqaatiyaasheen iyo dhibanayaashaaba noo sheegay faldambiyeedkan burcadkan waa lagu qabtay moobeeladiina waa lagu qabtay maxkamadda horteedana ka cadeenay dhammaan ciidanka kale ee soo haro waxay ka midaysan yihiin fakashada ee ka soo fakadeen goobahoodii difaaciyadii ay soo baneeyeen hubkii ay soo lunsadeen iyo dilalkii meeshaas ka dhacay ay ka midaysan yihiin sidaa darteed maxkamadda sharafta leh bacdama kiiskani ugu cad yahay si waadax ah si waafaqsan qodobka 463 heerka habka ciqaabta soomaaliyeed isla markaana aan mid u cadeenay mid walba dambiga uu geystay waxaan maxkamadda ka codsanayaa kow eedaysanaha koowaad oo ah ex dhamme sheegow Axmed Cali oo laftirkiisa
dambiyada uu ku eedeysan yahay qiraalka ah maxkamadda horteeda in ay maxkamadda ku xukunto dambiyadii uu geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah si la mid ah eedeysanaha labaad oo ah axmed maxamed xasan abi axmed laba dil la hore u soo geystay degmada jowhar halkaana laba dil ka geystay iyo dhaawacyo in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah weliba eedeysanahaasi laguma sii deyn karo maxallahay magaalada laguma sii deyn karo mana istaahilo in lagu sii daayo sababtoo ah kama soo wareegan bilooyin kama soo wareegan bisha labaad eed maxkamad dhexdeeda wuxuu ku dilay laba nin haddana waa kana dagaal uu ka qayb qaatay maxkamadda horteedana ka qirsay waxaa codsanayaa in isagana lagu xukumo dil toogasho ah sidoo kale eedeysanayaasha kale ee soo haray ee ka wada qayb qaatay faldambiyeedyada iskooda midka ah ee labada dil ee askarta ka tirsan Police Militaire ee amniga qaranka u taagnayd iyo eedeysane maxamed deeqow oo lagu soo qabtay lacagtan been abuurka ah sameysheeda waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa in nin walba ay ku xukunto qodobada aan ku soo ceedeenay weliba ciqaabta ugu adag ee dhigaan inay maxkamadda ku xukunta codsanayaa maxkamaddan waa maadsantahay.